shirkadda Habon Construction Company oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn Soomaaliland ee dhanka dhismaha ayaa waxa ay wadaa biriishka isku xiri doona suuqa magaalada Hargeysa iyo xaafada Axmed Gurey. Biriishkan iyo in fara badan ay bulshadu ay naawileysay hagaajintiisa isla markaasina wax fara badan ka tari doona dhanka isku socodka waliba xilliga roobabka oo haatan la galay ayaa shirkadu waxa ay ka warbixisay habka uu ku bilaabmay iyo muddada uu ku dhamaan doono. Injineer Maxamed Cabdi, mulkiilaha shirkadda Habon Construction Company oo telefishinka Kelsan uu kulmay goobta shaqadaasi ay ka socotay ayaa ka warbixiyay isagoona sheegay. Anigoo ah manajerka shirkadda Habon Construction ama owner-ka xaqlaha, halkan maanta waxaanu doonaynaa inaan shubno biriishka weyn ee Hargeysa qaybtan ka timaada Beerta Xurriyadda, una soo tallaabaysa Axmed Gurey. Marka haddaba maanta waxaan rajaynaynaa inaan gudaartan dooxa shubno haddii la yiraahdo biriishkii yar, biriish baa laga sameynayaa, waa mashruuci GBLG-ga. Wadadan waxay GBLG-ga inoo sameeyeen iyo dowladda hoose 1 kilometer oo wada ah, iyo Irish Bridge-kan dooxa oo isaguna noqon doona intan imika dooxa laga talaabiyo bridge 6 mitir ah, xagga kalena uu ah 7 mitir iyo 50. Insha allahu tacaala waxaan wadna qaybtiisi imika kalabarkan meel wanaagsan baanu ka maraynaa. Waxaan rajaynaynaa hadii la haydo inuu dhaqso u dhammayn doono hadii la haydo. Dhanka kale, injineer Maxamed Cabdi waxa uu ka warbixiyay dhismayaasha iyo waxyaabaha ay qabato shirkadda dhismaha Habon Construction Company ee magaalada Hargeysa isagoona sheegay. Runtii shirkadda Habon waa shirkad ka timi Yurub markii ugu horreysay kasoo kacday. Shirkadda Yurub ee markii hore anigu aan ku lahaan jiray, markii dambena imika muddo 10 sannadood waxaan joognaa imika Hargeysa aan ku noolahay aan aad uga shaqeeya. Runtii waddankayga hadda kusoo noqday, runtii waxa imika waxaan maraysaa imika inaan 12 meelood oo xanibna ama birishiir yar aan ka dhiso Hargeysa, sida meelo badan oo dee imika caan ah oo berigii horena dadku ku xanibi jireen, sida stadiumka deegaankiisa oo kale aysan uga qayb qaadanay, ama sida aan u qurxinay magaca weyn ee imika weyn soo jiiday waddankeena oo dhan. Runtii waxaan halkan uga mahadcelinayaa xogayaha maayarka magaalada caasimada Hargeysa, xogayaha isaguna caasimada Hargeysa, iyo dhammaan dowladda hoose oo dhan, iyo mashruuca hay-adana siisay GBLG-ga. Iyo runtii ahaantii intii aan waddanka joogay 10 sano aan waddanka joogay ba dowladda hoose meelo badan baan kala soo shaqeeyay, meelo badan oo xanibnaantii ka qaadnay, hadday dee wadooyinkan oo kale noqoto iyo haddii ay noqoto meelo yaryar oo dooxyo yaryar oo aan biriisha ka sameyno oo 12 biriish oo kale oo magaalada ku xanibnaa aanu ka bedelay oo aanu biriisha ka sameyno, imankana aad iyo aad looga faa'iidaysanayo. Qaarba 10 sannadood ee imika waddanka aan joogay ba la maraa, markii horena aanan ahayn dee talagal aan ugu jirin, dadkii hore aan u talagalshasanayn, imikana 10 sano laga faa'iidaysanaya ama kasii badanba. Runtii waxaanu dowladdii hoose hore intaan waddanka aan imina si fiican baan u wada shaqeynaynay, tanna si fiican baan imika aan u wada shaqeynaa wanaga imika dee hawshan aan wada wadno. Run ahaantii dowladda hoose aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Abadiba bulshada ayaa ku tilmaamta shirkadda Habon Construction Company in ay tahay shirkadda ugu tayada iyo waxdhiska wanaagsan marka loo eego dhanka guryaha iyo welibana goobaha caamka oo ka mid yahay garoonka Hargeysa Stadium iyo biriishyadaba. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka Kelsan, magaalada Hargeysa.